هاتن وحي استوديو هاي يقول السوغان وريهاي يقى أحمد محمود يوسف وسيوين شوغو هاي سامين تعودر كورونا فايروس يا الدوية دا إن أحمد سوغو أديات بندو وحي محمد إن وركي وقود دنبي محييهين حقر لمشادة إن تريد ددك وصور ريتي إيا كوة كاكا عاي قودهان عالم إن محمد أو تراد قود سيدا وراركو أي شيغيان أما نكسو حيغني تام عدل الهدو تشوني سوبكينز oo ku taala dalka Mareykanka waxay sheegaysaa in dadka uu ku dhacay coronavirus ay kor u dhaafeen 3,326,787 qof ee halka tirada dadka ka bogsadeena ay kor u dhaafayaan 1,000,000 oo qof adduunka oo dhan dadka u geeriyooday coronavirusna waxay sheegaysaa jaamacadaasi la yiraahdo Johns Hopkins inay kor u dhaafayaan 2,900,720 qof ee guud ahaan dadka u geeriyooday kuwa ka bogsaday iyo kuwa ka soo kabtayba caalamka oo dhan saas weeyaan en ahmed oo mareykanka ayaa ugu horeeyay en xagga dhimashada iyo tirada dadku soo ridanayba en maxaa maanta mareykanka soo kordhay in maxamedo dalka mareykanka sida aad sheegtay ayaa ah wadanka ugu horeeya marka ay noqoto dhinaca dhimashada oo waxa ku dhintay sida ay jaamacadda Johns Hopkins lifteedo ay qoreyso shan iyo lixdan kun iyo shan boqol oo qof sidoo kale mareykanku waxa weeye maxamed oo wadanka ugu badan ee ilaa iminka la xaqiijiyey ee dadka ugu faraha badan leh ee xanuunkaasi la baaray jaamacaddaasi waxay sheegaysaa in la baaray ilaa 6,500,000 oo qof in laga baaray xanuunka coronavirus taasoo laga helay in ka badan 1,000,000 oo qof mareykanka oo keliya in xanuunka xagga dhimashadana mareykanka ayaa hoggaaminayay inkasta oo wadamada ay ka mid yihiin mareykanka talyaaniga ingiriiska faransiiska iyo spain ay yihiin lixda dal ee iyagu ugu horreeya markii noqoto xagga dhimashada iyo xagga tirada dadka ugu badan ee xanuunkan coronavirus uu ku dhacay haddana meelo fara badan oo adduunka hoos buu soo dhacaya bay noqon karaynaa sida ay xaaladdu ahayd coronavirus markii hore wadamadaas oo kale en axmed oo wararkii ugu dambeeyay ee soomaalida ee cudurka coronavirus muxuu yahay in maxamed oo wararkii ugu dambeeyay ee xanuunkan coronavirus gayiga Soomaalida maalintii hore waxay ahayd 7kii bisha Abriil markii wasiirka caafimaadka Soomaaliya Fawziya Abi Karnuur ay sheegtay in la helay 19 xaaladood oo isugu jira 13 iyo sidoo kale 6 dadiga gobolka Banaadir waxaa joogay 18 halka qofka kalena uu joogay Koonfur Galbeed wasiirka caafimaadku waxay sheegtay in tirada ugu badan ee xanuunka coronavirus uu ku dhacayo da'da u dhaxaysa 20 ilaa iyo 39 oo buuxinaysa 474 inay ka yihiin dadka ku dhacay koronuhu sidoo kale wasiirku waxay sheegtay in 4 ilaa iyo 19 da'da u dhaxaysa ay ka yihiin 416 dadka ku dhacay maanta wasaaradu waxay ugu maqalay inay war soo saartay ee la xiriira xaaladda coronavirus wasaaradda caafimaadka dawladda federaalka waa run in maxamed oo warkii wasaaradda maanta soo saartay wasiirka caafimaadka goor dhaweyd warbaahinta la hadashay maanta bisha May ay tahay laba waxay sheegtay in la helay 7 xaaladood oo cusub oo xanuunka coronavirus 7 xaaladood waxay ku sheegtay inay kala yihiin 84 raga iyo 22 dumar waxa xusid mudan maxamed oo in wasiiradu ay ku dartay 3 kiis oo laga helay Soomaaliland xagga tirada dhimashadana ay tahay 3 qof oo 22 qof ku soo kordhay ee hore ay u sheegeen kuwaas oo sheegeen inay ku kala dhinteen Soomaaliland qof ku dhintay qof Puntland ku dhintay iyo qof ku dhintay gobolka Banaadir sida ay wasiiradu sheegtayna waxay ku dartay dadka dhintay iyo kiisaska la helayba kuwii Soomaaliland laga helay.